بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونعكسن خيارتنا داورة سائد الكيمبا ملك استواد جوكتان داوضي الواقعيب تي لباد برنامج عن ماتا إذن كقد ياريجي خوشك إيا وحيابها كسو كرباي قيبتي وينيد برنامجك وانسو قد بيي وقيبتي كوباد قيبتن هدايي أيان بلنقاضي عن إري وحيابها سو كردا inta aan bal shaqada ku jiro ayaan idin la wadaagi doonaa marka dadkii qaybtii hore daawaday qaybtan way la qabsan karaan fadlan hadaad qaybtii hore aadan daawan marka hore qaybtii hore programka soo daawo kadibna qaybtan labaad waad la qabsan kartaa waa mahadsantiin daawadayaal hadaba intii aan fadhiyay oo aan hawlaha raadinta newska iyo wixii soo kordhay ku jiray waxaan arkay waxyaabo aan la yaabay markaas waxaan isiri bal aan la wadaagtid daawadayaasha Nadara Show. Hadaba barnaamijkeena Nadara Show qaybta labaad waxaan ku eegaynaa maxay tahay waxyaabaha aan la soo kulmay oo aan arkay. Hadaba ruushkii dhig la qabto ma leh, wixii hub u haystay, wixii madaafiic u haystay, wuxuu la dhacayaa magaalooyinkii laga soo saaray oo Ukrainiyiintii ay joogeen, sida baaskii oo kale qoray baas loo ridaa maan ayuu madaaficda ugu wadaan. Hadday tahay cirka, kuwa maraakiibta soo ridayaan, kuwa madaaficda goobta, waxaad moodaa siday tahay laysku baabi'inayo. Marka bal dhowr qaybood waaye qaybtan ila daawado waxa ka dhacaa bal halkan arka. الفيري وح العاية تلفشين هذا لنو ساري حتى أنا وفيرينا يا تلفشين كان الجزيرة أي وحنا تلفشين هذا لنو يا بيه تتك وح ليه سدا وح جيران قايب تاس مركا وأوجدنا وقالوا يمكن أكتم مرنايا مثلا في خربكو ودقايا واته waxyaabaha kale ee miidiyaha ka yaabiyey oo adduunka uu la yaaban yahay waxaa ka mid ah bal aan daawano qorigan isna lagu bilaabay madaaficda siduu u garaacay fiiriye bal arka ila arka waa wax mucjisa ah waxaa leeyahay huushkii waa waash wariyaashu waxay leeyihiin madaafiic aan loo meeldayin cirka iyo dhulka ayuu ku garaacayaa magaaladii markaa mushkiladu magaalooyinkii laga soo saaray dadkii ku noolaa ee soo dhawaada ku hay iyo macaaciidankoodii dhagahu ka garaacayaa wax uu aabbayeela ma leh waaye midda kale barnaamijkeenii hore hadaaye qaybtii hore waxaan kaga hadlay in wariyaasha jooga goobahaas meelo ka dhow inay sheegeen webi inuu jiro ciidamada Ruushka qayb kale u gudbi karta inaanay jirin meelaha qaar sida bariga iyo galbeedka. Haddaba taangiyadiina ciidankii soo firxaday taangiyadoodii halkaasaa lagu qabtay bal aan idin tuso taangiyadii iyagana la soo bandhigay oo Ukrainiyiintu ay qabsadeen bal ilaa arka iyagana taangiyadii videoyadoodii la keenay waa kuwa waa arkaysa ma kuwa gacan gale video baan kalena aan isna daawano xuduuddii ayay qabsadeen ciidamadii ayaa soo dhaweynaya dadkii shacabka ah magaalooyinka jooga ayaa ciidanka Ukraine soo dhaweynay caleemo qoyan ay ruxayaan waa kuwa hadda Ruushku ka xanaaqay oo madaaficda la dhacay waata marka waxaa kaloo jira marka ciidamadii soo orday hubkoodii soo kan aan aragnay taangiyadan iyo waxaan weliba Ukrainiyiinta ciidankooda ayagoo mootooyin wata ayay soo duubanayaanoo ciidankii waa ka carreen maho ciidamadii taangiya ma haystaan dhibaato
وورسي الروس محب اللابي أريتان عجيب كا ديارة إيروكوبتر ديارة إيروكوبتر أيها السوق اللي سيدا يدين موقتا ديارة إيروكوبتر إسكا وحي سمينا يان تانجية ديا لبسوق على روس كأولها مهلوين كالجوغي وحالو كينا إذا ما دي فرحت كأها وحال الربا الميشو دي لو عليو و تانجية ديارة دولكتو تانجية مركي أولكتو كدبنا تانجية دو راعان هبكو دي وحوذر أمهيستان أي ماشي كل عبتان حالكو مركو واحوين هاي برنامج كيني هرو وحاكو تشري إن محوها تلياشي لبدلي إذا ما دا روسك هذا مركا أبديت كاس أيان أسوه قلي وحاسا عركيسان كل النتيجة كي ما انتون تبريتو ماشاس وحاس لغو قراعي حال كيدا سيدو نغون دونو إيو وأركي دونا إنك استمر كي هرب الروس كلا ليه هاي وحقول نحري سنة هاي ملة لقوه كجراء عي عدي كورتي ماذا بل هذا تنوى بحلي ورياش ووالي هذا ما وحي ورر سوكر ده هدي الله إدمه بريتو أما معلومة سو صعبة أيانو أبديت كسي ودي دونا حالة دو يسوكر لانسا روس كمال بالغة تابت وحنقصية هذا برنامج كينو وحكو شري وحلاقي يا بروس كا إنه عردرتيد wax badan bi iyo hada marka waa u jeedaan waxa uu halkan feer iyo farlaab ka tuurayo xanaaqsiin hadaba wixii warar ay soo kordha barnaamijyadeena dabayaan idin la socodsiin doonaa barnaamijkan waa qaybtii labaad nadaar show fadlan waa in kooban kan qaybta kale aaday u ballaaran tahay waxyaabo badan baa ku jira fadlan daawo inta barnaamijka labada ku kulbayno sida ayuu nabadgelyo assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan dadka Soomaalida ee ku nool wadankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqeyso dhowr wadan oo caalamka ah ay lacagaha gaarsiinayso Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tagaysaa oo aad booqanaysaa bogooda website-kooda www.safariremit.com adigoo ka gali kara laptop kaga, iPad kaga, iyo telefoon kaga gacanta ama mobile ka. Safari Remit hadda adeegyadeedu waxa uu ka bilowday UK, mar dhaw waxa ay hawlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.